بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا برا إميريسو على بنسو قد بعشرات السينس كاتوسيادة السريع بأولو تشيك ميستري في سيسكا إيو برامش كهرمار كنالوشا ما أنتنا يدو لها إدمانين لما يستري يتشابتر أوراي قبيان وغا أها كاسو أه أنيمال كيكلوم أنيمال كيكلوم هو تشابتر كأفراد إبوكا طبانات كا أما معناه توسيقى سربوكي صلابات كاسو أنكسو بي إنفرتبريت إيه لباو كلا قبيان إنفرتبريت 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 كو إسكيت فيلم كاكم ندي إنسو بي فيلم كسقالات كورناتها أما فرتبريت إسكا إيه نغالي منا هذا ناسك إن شاء الله سوق بدونا دام بريف هيستوري كا بحينو وحالينا هاي فيلم كالوبيا قينو كورناتا أستاق روحي سوحيتي والسيكا لقيبيا إن كنت هادر تو كورناتا بس أنك حل دونو أنا سيكا لقيبي دوني إن شان غلاس ولوكا لقيبيا لكن أستاق روحي سا هي واحد لوكا لقيبيا لو يرسف فيلا مكي غلاس كنت لقيرا سفيلا لوكا لقيبيا فيلم هذا صار كم يدوه على رصف فيلم لقوم عبير الكرباتة هي أشرة لقوم عابه أو كوكبان مارين أنيمالس كسيج اسم أنا تورني كيتكا إن فيلم كرا هي أشرة كرا أو سلاسة كس كلا بها لقوم عاب سيف الكرباتة أسجنا أو كم يديهن أنيمالس كا أو لس لتس كلا ده أما أنفيو بس كلا ده هاي إن وارك دونه بو يعني عشرة كنا هافا وارك دونه ما هكمل ده فيلم كلا لقوم عاب ف أسج سلواي فر فرتبريتا مركان أنا كمان كذا دون حق صارت أنا فرتبريتا فرتبريتان وحكو كوبان يا مركشان فيلم دو إلى هاي دو عديز بدو ها كميد دو كميد أحكو إن اللف لبري ليه لبو إن معنا ليه كلوسر سيركولتر سيستم وكارك دونا دمان يقسميه إن اللي ينتو بيع أو فليبريس اللي بقى دمو لمانا إن اللي ينقش سارو معنا أصيدة كيدنك وإن اللي معنا إن حبنا بدها وإن دو إسكريتون كود بدها وياه وحكو عارك دونا دو إلى هاي من شبتك وحكو برد دونا شن مركا جلاس أو كميد كورلاتا مركا لاب لاب لينا يو غلاس كوكو دو هاوس نو قورن كو قاد دون بيسيس كا ما فيش كا دو لاينو غلاس امفيبيان ساندينو او معنا ان فيش كلونك اي امفيبيان سكو بربيوت كي او كوميدي هين معنا ان فوغ سلامانت كي تولس كار دون ريبتاليس كا زينا حمارتا دا سنيكس كليسر كي كوميدي هين معنا دي دينك يو مسك يو حصلا يي حاس كا حيا وصلا يي غلاس افيس كا مبادس كو لوغو مغابو شنبرو كوميدي هين غلاس مامل لوغو مغابو ناسليتو كوميتا سيانك عمل aya baasadan qaadadoona insha Allah dulahay idmo oo mid kastana aan ka fiir doona qayb ahaan guun ahaan aan fiir doono mid kastana ka baro doona dabeecadii samacna inta waxa ahad guud ahaan in general 11 kan soo laabno xaleena fiirka lagu magacaabo chapter ma aha waxa kamid ah chapter ka faraad oo kamid ah intersection ku waa laakiin waxa kamid ah chapter 4 chapter 4 no aha animal ani sorry animal ngido animal kikudo animal kikudo kada xusuusin ku sameey laba kala saarnay buuga tomonaad ka ah kiritaanka laba kala saarnay animal kikudo ka in equal of dabar la equal of dabareen waxa dhahanay sida buugaagta caadiga ah sheegan oo kala sodon in saddex feelam ayaa laga gaarsiin laakiin anaga sagaal feelam ku soo qadan boqortooy hoosad macna sideed feelam oo boqortooy hoosad kaas kamid waxa lagu magacaaba invertebrate kuwa of dabar tan lahayn oo ay kamid ahaayeen borovere iyo semestigenia ee way badan oo kamid ahaayeen macnaha mollusk aan liidi kamid yahay oo kamid yihiin macnaha kuwa lagu magacaabay wormiska road wormiski web wormiski hog wormiski iyo waxa loo yaqaano macnaha midka ugu dambeeya oo ah afar body oo ugu caansan asagana galaasus kala baxay this section kan markaan waxaan ku baro doonaa animal kingdom ee boqortooyada la dhaho kordhaata ayaan ku baro doonaa oo ah kuwa nagu familka oo markasta aan aragno topic duu lahaydno waa topic oo section khaas imaanay animal kingdom lagu magacaabo filmka sagaalad lagu magacaabo kordhaata waxaa kamida kan fishes ka waa kamida kulunka ku sheegay amphibians ka barbiyad ka kamida reptiles ka xamaartada barishin bari mammals nasle kamida the time marka kordhaata aan fiirno inta laga keenay rsl ki sanad ka hor u taagay not ka do waa long flexible rod like structure waa bal dheer oo macna to rod like ah wareegsan qaabisnimadkeedu oo kordhaata iska leh marka membraneska kamida qaabismeedkan labay noqon karaan altitude kooda inuu macna si lahaadan iyo qaar kamid ah macnaha inay lahaadan altitude inay macnaha kala dabar go'aan inay si lahaadan oo macnaha xilliga uurku jirta development ee lahaadan dibna loogu bedelo vertebral column of dabarid xilliyada dambe embryology ama uurku jirta macnaha
ده فعلا مقارنات ملك انجلوز وحاجه كده بوث تايب صلبن وحاجه كده انيمالز هيدادس او نقناي دوس ان ويتش نوت كار بارس بريسيست كو نوت كار له او لوغو مغا ايو او لوغو مغا فيبيوس اي ادر سكو كلو ريبليس لبدلو لبدو ان كلا قيحنا ان ده هابي ديغان اهان مركا كلا فيرن لبا قاب اي لهان كرانا كلها توت بوث لبدا نو مي نو كران كورليتس كو نوت كار بريسيست كو لها اي ان فيروس او دبلو كو بدل حاله دود انفيرتبريد لوغو بدلو لف دبريدا ديغان مركا فين وا لبا اكواتيك ان نوقن ترستريال اكواتيك بيها بيهاسنا اسغ سيكل بيدون ترستريال مان اكواتيك مركا كو لغا هيلو وها لغا هيل كران لبدا بيو مارين اي فريش بيها عادي biya badal labadaba quarterserial kan waxa laga heli karaa kuwaas macna aerial ka wax loo yaqaan oo geedaha korkooda ku noolaadaan in barrowers iyo isdugan in caadi macna ugu ku noolaadaan hada inta soo baxno in generale maxay ka sameeyeen shanta boqortooyada isku dhaw kordhaata ama vertebrates qol isku dhaw maxay ka sameeyeen ko members ka phylum kan kamida kordhaata waxay leeyeen not code code ugu yaraan stages aloch ku jirto diplomatic ay lahaan karaan inkastoo laga helo dorsal side macna of the body qaybta jirka macna korlaataha bilateral cementre ee bilateral iyo bilateral madam sobrane oo isku jirko ay laba dhinac laba they have single dorsal tubular nerve core ee qayb sare oo macna oo nerveyal ah in high chordates marka laga hadlayo wax isku bedesha into brain arterial qaybtoro maskaxa isbiral cord xanguulaha ah oo qaybta dambe noqonay posterior de marka spiral cord kan inkloos waxa ku sii dhaarma asigana vertebral cord rod ka lafta dhabarta dhaxdeeda ay ku dhaarma waxay leeyihiin fissure crafts fissure craft maxaa jira waa darbiyada macnaha oo body walls ka leeyihiin fractures ka waxyaabaha maray cunaha sida kalunku waxay u yeen meshes gelis ay u yeen inkastoo haya cornatiska marka hore ee lagu sheegay inuu oo urku jirta ee gelis inuu yahay laakiin dib development ku sameeyaan dhaarta ay leeyihiin ventral located ku yaal qaybta the brady ku qulqulato heartigas through venous ka qaada to the anterior ventricular brace no mesh oo it flows from the heart through oo ku soo qulqulaa wana dorsal ku soo qulqulaa oo arteriska the half closer scleroid system di guregood waa close macnaa wareeyaa waa one direction macnaa dirsan in aan ood waay inuu wadnay wax laga qaado wadnuhu ku soo laabto leeyo waxaan leena de segmented muscle ka oo segments kooda inta kordha afar boodh aan soo arkayna jirko segments ka soo qaybna simpatic millibars kan waxa uu ah murqaha ayaa waa macnaa may umates walaa uu magacaabo ida serf pod dhinac jir waxay leeyihiin post canal tail seen macnaha oo sinora ad ee oo ruminary ah laakiin seen joogta maaha marka urku jirta marka banaanka imaadaana seentas way laabataa internal skeleton fuftoodan waa gudaha intaas waxaan uga baxnay dabeecadaha guud ee leeyihiin waxaan baro doonaa waxaan ku baro doonaa glasses kala dhaho pieces ka official ka loo yaqaan fibanis ka xamaarada berbiyuudka arbitrals xamaarada avis ka baris ka ashimbra iyo mammaris mid ka koodan oo soo qabanayna ka koodan oo official ka fiiska maxaa ka baradoona duulahay dabeecadaha ka baradoona mid kasta glass can fishes kan kuma gacaabi karno fishes can be defined waxa ku qeexi karna aquatic vertebrates waa macnaha dhabareed ku nool biyaha kaaso dabeecadoodu ay scales qolfoofination fins oo macnaha dubabkiisa la sawirka soo ka arki doona farangeal gills ka oo waafi inay yeeshaan hoofis isla noqoto fishes category way ku kala duwan yihiin almost every general statement inkastoo wax badan ay ka samaysan yihiin hadana exceptionally mid wuxuu leeyahay mid ka kala duwan for example hadaan soo qaadano some fishes do not have scales qaar kood ma lahan scales macna markuu doori lahaa one reason marka sabab macnaha differences of fishes ka ay u kala groupeen for living glass ka afarta class kale ay uga duwan yihiin class ka lagu daro waxay tahay fishes and vertebrates mere of the group of animals kooxe ka dhigto ku astaama ah oo ka duwan inta kale fish ka sharks ka soo qaadan ila brace ka labadan da soo qaadan tusaale ahaan no more close related to the one another midba midka kale uma eka then human are frogs sida raha macnaha iyo isku yihiin bil aadamka xitaa isku ma aha waxaana dee asoo mana fish ka lama badan jira leefin jira an statistics ku dabar go'ay in the corrected scientific classification ma jiro macnaha qaynuun ahaan ablin loo sameeyey scientifically ma jirto ay adag tahay sida daraaddeed laba sab galaasi leeyihiin bona fish ku lagu magacaabo ku lafa dhabarta kartelo fish ku carjada fo baba suchet kan marka wuxuu yahay ansaas dhayna in a leaf cells kan aan saddex grupo kala qaybi chawlish kuwa qalle fishka shakaska their relatives ku qarabada bona fish ka la isku raha saddex group ee loo kala qaybiya shakaska their relatives ka also non as aloo yaqaan cartilage fish sababtoo ah skeleton kooda waxay ka samaysan yihiin soft flexible cartilage arjo jilicsan la laami karta ay ka samaysan tahay dadan bo laf ma fishiska oo interdimensional environment deegaan badan gali karaan involve adaptation
rabo inay qabs sameeyaan si ay deegaanka ugu badbaadaan khatarooda. Macnaha halkan marka waxa waaye sida macnaha zerveil ugu sameyn karo in deegaanka isla qabsadaan shaqada habkay ula qabsanayaan. Forms and functions of fishes, waxaan ka fiiri doonaa qaab ismeedkiisa qaabku yahay fishska macnaha oo shaqadiisa u qabsan karo. Haddaan soo qaadano this one fish charter si aan afka ka bilowno, mouthkiisi this one oo ujeeda umanayna halka heart baa ugu yaal, oesophagus oo cunaya, liver beerka ah, gaal banaan raxmeediga ah, beerkareedia ah, petop acta ayaa ku yaal halkaas, intestine dhara halka ugu yaalaan, stomach oo calosha halka uga taal, anaska oo dabadii halka uga taal, oo halka gadaale ardada qaar mara uu dhigaa ka raadinaya halka this one. Inta kon daalwaraa orooyinka ofriga ama testiko kulahaan karaa maskaliska oo muruqiisa halkaa waaye, vertebra oo laf dhabartiisa dhexda halkaa waaye, swim bladder oo midku ku dawaasho oo macnaha swim bladder loo yaqaano halkaa waaye, kidneyska oo keliya swim bladderka dul saaran tahay, spinal cordku wuxuu ku jiraa macnaha vertebrada ku dhex jira, gilliska waa fiyo halkaa waa jaxjaan, skaliska oo qalfoofta kore waaye, brainka oo maskaxda inta in this section qaab ismeedkiisa isku day inaad sawirta dalow garayso waxyaabahaas aan arkaynaa marka habka ugu qaabka u sameynayo iyo nidaamkii waxyaabahaas oo u sameynayo waxaas oo dhan ayaan ku arki doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa habka u neefsada, habka u neefsada aad ugu jirtaa, laakiin habka u tamarta jirkiisa respiration u guuxa macnaha glucose inuu saabo jirka wax gubo macnaha habka neefka loo soo saaro la yirahda respiration invasion marka ka dhacayo kalluunka badankiis wuxuu ka neefsadaa giliska that allocate either side of the macnaa fariska labada dhinac uu ku yaalaan in this section kasaa ku arkay dhinacaan uu ku yaala dhinaca kale kaa qarsan uu ku yaala labadaas dhinac buu ku yaala labada section buu ku yaala halkaas wuu ka neefsadaa. The feeder gill filaments giliska garbaa camal ama baal camal ayuu ka kooban yahay oo capillaryska qaadayaan provide a large surface area bay xad badan ay sameynayaan oo oxygenka laisku weydaarsado oxygen lagu qaato carbon iska soo tago. Kalluunka badankiis waxay ka neefsadaan marka bumping water through the mouth, afka ayay macnaha biyaha kasoo bamkarayan oo waa aragta marka kalluunka quuso kor usoo booda macnaha biyaha giliska uu kasii daadina halkan wuxuu ku reebanaa k filamentskaas ayuu ka reebanaa all through slateskaas set of farjiska labada dhinac uga yaalo ayay noqonaysaa ayagana oo labada dhinac fartiska isugu yaala fishska waxa dhammaan almost all bonafishska badankiis marka muxuu asagana sameyn kara afan waxaan leenahay some fishskaas oo sida labriska iyo shaakiska several gills ay lahaan karaan oo tiro badan dhinacyaad, halka bonafishku ay ka lahaan karaan ayagana half single opening ayay lahaan karaan labada dhinac furin oo biyaha kasoo daadaan exhalid markay macnaha neef iska bixinaya oo inhalid ma this opening usually hiding beneath the protective gill cover, waxaa dahaara oo giliskaas maadaama wax kastoo iska gill lahaayeen la kabi waxtoo waxa dahaara habku macnaha circulation u sameeya dhiiggiis habka u wareega kaluun sida ogsoonaa typically nuuc ahaan wuxuu leeyahay sida hore usoo sheegay introduction waa cholestrocolatory bala inta ka fiiri heart bumps balaari around the body, jirka heartiga bamgaraya wadnaha bamgaraya dhiigga the heart consists marka thomas colar bumbin laba muruqo ka kooniya chambriska adriamka iyo ventriclesiga lefti iyo right iyo lefti iyo right mid kale uskala baxa balaa dhiigga marka from the body jirkaas yaa kasoo aruuriya adriamka kusoo aruura adriamka jirka adrenal ku soo aruura which bumps parallel into the ventricle, ventricle ku aruura markaas ku bamgaraya asagana the ventricle bumps parallel out the heart wadnuhu ka saara into the integral muscular fascia kal lagu magacaabo aorta xididka uma aorta lagu magacaabo dhiigkaas aorta la geeyay blood goes directly from the aorta halka toos uga taga aorta isagoo aada vein capillary network oo giliska ah giliska halkaas marka la maraa waa gas exchange aka meesha iswadaartu ka dhacayo from the giliska marka la jaro blood hadana uu safraa jirka qaybaha kale oo dhan oo jirka ayuu ka aadayo nodayaasha halka internal organs ee xubnaha gudaha marka halka dhiiggu tago maxuu sameynaa hadana as leaves muscles ma organs xubnaha marka uu tago hadana waa la soo aruuriyaa dhiiggu wixii wasakhaysan oo carbon wato veniska soo aruuriyaa veniska markii soo aruuriyaa intii wall socket kashar qaweedo sinus ference lagu magacaabo ku soo aruuriyaa halkaasoo sinus ku sameysmaa hadana dhiiggu wuxuu dib u soo galaa mar labaad adriamka once again this cholestrocolatory marka wareega sababa excretion gasaar soo sameeya sida xayawaanaadka kale u sameeya oo aquatic ah fishka badanoodu ka taqalusa maca nitrogenous waste iska form of ammonia ammonia ahaan u sii daayan macnaha urine ka duwan tahay okay responsiga macnaha intana sawirana ugu qorana nervous system ko drink oo soo yahay fishka saa ognahaba macnaha well developed nervous system ay leeyihiin oo habeysan maskax ay leeyihiin fish brainka macnaha waa other vertebrates ku duwan safraal craft uu leeyahay intaanu leeyahay nambarada waa kana olfactory bulbska iyo dhammaan waxay sawirka this one si carefully oo akhri sorry ala kacadi
reproduction oo taranka qaabka u sameynayna ma soo u sameeya fishka taran soo u sameeya sidoo u tarmaa maana species of fish ka mid ah separate male and females waxay leeyihiin in inaa kala baxsan number of fishes ka hoo fishka samana qoto waxay ku dhala karaan meel kadibna waxay isku bedeli karaan female oo biqdurati ilaa maana markay si weynaada kuwa kala female oo dhidigay ku bilaaba karaan xilliyada dambana meel isku bedelaan sida ka duwan invertebrates ka maana few fishes ka waxay u shaqeyn karaan meel iyo female labadaba hal waqti oo ay wada shaqeysanayaan fishes ka marka kamid ah dhamaantood oviparous allah macnaheedu tahay kunay dhalaan qaarkood oviparous kaas external fertilization bacrintooda banaanka waa inkastoo few oviparous ka oo cayimo sida shark scales kuwa lahaa ay leeyihiin qaab macnaha taran oo gudaha ah oo internally external fertilization haddaa maqsho external fertilization waxa waa outside of the female waa haddaa internal fertilization maqsan waxa waa inside of macnaha female oo karaha lay exceed amarka halkaas waxaan uga baxnay fishes oo soo duuduubnas u gabagabeen amphibianiska barbiyood magaca horta amphibianiska wuxuu noo sheegayaa double life nolosha macnaha dabalka ahayd amphibianiska erig amfi waa both bion waa both life marka isku qab amphibianiska larva fish leg larva marku yaa yaryahay fish leg aquatic by animals that breathe ka neefsada diidiska whereas markuu qaangaaro oo terrestrial oo dhulka aada carnivorsan uu noqdo ka neefsan karo lungski iyo skinka uu ka neefsada sidaa daraaddeed there are exceptions waxyaaba kasoo haraa jira sharciyaas amphibianiska complete terrestrial a jira mid oo macnaha dhammaanba ah kuwo kalena complete aquatic a jira kuwo macnaha terrestrial ba dhulka leh ku nool bis oo badan ku noolaa kara iyo kuwo bad bis ku noolaa karaa jiro laakiin majority amphibianiska waxay ku nool yihiin biyaha markay xaaladooda koowaad xaaladooda labaadna dhulka ku noolaan karaa amphibianis waxaan ku qeexi karnaa waa function as vertebrates u shaqeeya oo aquatic laarfihiisu yahay terrestrial markuu qaangaarka dhulka ka neefsada langiska markuu qaangaarka yahay markuu yaryahana ka neefsada giliska waxyaabahaas waxaan leenaha contains manigalandisu ka kooban yahay lagskarisfomala clifiska oo cadiyihii macnaha waxyaaba wax lagu qabsanaya qeexitaankaas ma dhammaystirna sida macnaha dib looga soo shaacbiya waxaa jira exceptioniska oo ruliska kasoo har wax kastoo la sheego tusaale frogtod iyo salamantra tusaalooyinoga aan aragno qaab marka forms and functionska halaal aan qaadano amphibianisku leeyahay barbiyood living marka amphibianiska oo macnaha jira leeya wuxuu ku lug leeyahay adaptation qabsi oo ay la sameynayaan waxaa loo yaqaano problemiska soo wajahaya noloshooda biyaha iyo dhulka labadaba okay living amphibianiska have involved many adaptation qabsi badan u sameyn oo ka kaalmeynaya inuu ka kul gaaro problemiska living both in water animal waxaana kamida kow feedon qudasho tan booliska lumlumaha ama larfa markuu aad yahay frog markuu yaryahay todiska atakable filter feeders macnaha waxbay kala miirtaan which macnaheed devotini floating plants dhirta yaraysa beenaysa bits organic matter waxyaaba yarka organica or herbivores ayay qudanayaan teethkoodana oda low chow grace attached alga halkaas ku qabsadaan waxay algaaya cunayaan circulation ka soo dhacaa systemkooda qaangaarka markuu yahay colosal linking to the development of lungska ku xiran tahay markay adhaalta amphibianiska waaweynka an other kuwa kaleba air breathing vertebrateska oo ku neefsada neefta neefsada the circulatory systemkooda wuxuu u sameysmaa wadi nownas double lobe the first lobe carries wuxuu qaada oxygen bo blood dhiiga oo macnaha oxygenta ku yarta from heart ka qaada to the lungs ugeya takes oxygen rich blood dhiiga oxygenta ku badanta u qaada lungska oo ka qaada back to the heart ugeya the second lobka isagana waa transported oxygen rich blood dhiiga oxygenta ku badanta kasoo qaada wadnaha wuxuu keena qeybaha jirka wuxuu qaada dhiiga oxygenta ku yarta wuxuuna geeya dib ugu celiya wadnaha amphibianis heart three separate chambersilin left orium red adrium iyo red ventricle kuwa kale fofor leeyihiin ayaga iyo markay laga reebo waxa loo yaqaano fishiska maale excretion qashaar soo sameeyaa excretionkooda waxa u isticmaalaan kiniyaha si usoo saaraan wasaqda blood streamka soo saaraan kidley iguna waa dhag kalarida leeyihin structure oo macnaha dhaca qeybta hoose dorsalka ah qeybta jirkooda structurekooda kidneyka waxay filter gareeyaan nitrogenous wastiga dhiigga soo raacsiyaan ee ka miiraan ee waxay soo saaraan qashsaarkooda keliyaha sida kaadi camal usoo safraan tubooyin soo maro lagu magacaabo outreska into the collar ayay keenaan halkaasoo macnaha si directly banaanka uga soo baxaan director ofsir banaanka si toos laiska soo saaro ama storin in small uranary balander ama kaadi heesyar ayaa lagu keediya responsigasoo u sameeya dareen wadkiisa macnaha si waay
Amphibians have well developed nervous system, allowing adult hormones and sensory nervous system and sensory number. The eyes are large, weighing often bulk outward, kept banana kusu bahsin share of the head mother and bahsin. Amphibians wear the kakan the eyes, kuda kakan kusu akaran socks and quite well. The surface of the eye is shan protected the hadar from damage, katarta kada wa hasolan ka ilalia. Underwater beer and kept most قيان إهاني سام على transparent initiated member حب قفيف أم عنا إكل حار كران حب كاس لوكيت وعقير inside regular eyelid the heart إيش عمل واي وبلادي which can be able also be closed eye إيش وحير كران frogs ممكن لها الله وحلي vision code spotting معنا spotting ومش black spotting لو يقانو أرجع insects كعمل واي إني أركان they probably do not see the color as well as fish do see the color ماذا وكلا وما أركان مذبك although in casto amphibians dhagaha have no ay salaheen external sound recollection od soo aruriyum ana samayad bananaanka ay salaheen they are often very sensitive than add ay u dareen badan yihiin qaybtan waxa waa reproduction si u tarma when markay tarankooda laga sheekay frogs ka ayaa macnaha u tarma reproduce the male eclipse midka labka ayuu wuxuu fuulayaa dhidiga ayuu dhabarka fuulayaa kabacdina uu isdhuubayaa uu ku sii deynaya taasina waxay stimula la kicinaa dareenba la kicinaa dareenkaas femaleka uu kacayaa waxay soo deynaysaa 200 oo x in ka badan halka meelka dan halkaas bacriminta ku samaysaa embryo-ga oo ku jirtana stick-ka noqonaysa wax ay ku dhigtay transparent jelly like waya wax xabag camalay samaysmanayaan oo ku dhigaya ukunta ukunta ka ilaalinaya underwater plant dhirta oo gudaha biyaha ku jirta camalay ku dhijinayaan halkaasoo nafaqadoodu ay ku qaadanayaan embryo-ga eggs marka tabi kale halka ku dilaacaysa tamburiska noqonaysa after 1 or 3 weeks hal isbuuc ama 3 isbuuc ka bacdina ay dilaacaysa كبعد ذين not all amphibians لكن ساس معها أو external fertilization معها oviparous like frogs of frogs كتير أو معنا استجن oviparous many have internal fertilization بعرف وجودها قار لها كتير إذا نقرأ oviparous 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 هذا نوع كوا كون له كوا نقدر يقوم معنا كده أنت بقول نقرأ حلو يقان ومعنا يكلم بحكرة reptiles xamaaratada reptiles ka naqana badan oo aragna reptiles ka xamaaratada waxa weey ayada ma laf dhabar ah waa xayawaanadka waxay ka mid tahay laf dhabarta leh kuwaas oo dabeecadu yihiin lank skin leeyihiin skull skin qolfoof oo leh maqaar oo qolfoof ah maana special type of egg adaptation that enable them to live their entire life out of water waxay leeyihiin ukunta dhigaan oo kuwa ukun dhigo oo la qabsaday kuwaas ku noolaan karo biyo la-aantood macnaha noloshooda oo dhan reptiles macnaheena vertebrate animals oo xayawaanaad kale dhabardaad ha flanks ambagaha leh skeleskina leeyihiin uga duwan yihiin waxaa kale oo aan arki doonaa dabeecada mid kasta mid kale uga duwan tahay dhaa revish ku samayn doona special type of egg adaptation qaab nooc gooni oo ukunta ee dhigitaanka la qabsadaan kaasoo u suurtagelinaysa enable them u suurtagelinaysa to live their entire life noloshooda dhan out of water inay ku noolaan laakiin xiliyadan hadda la joogo tuleyda waxay u tagen xiliyadan not today oo taariikhdu ay tahay reptiles dunida oo dhan ayay aad ama dhulka ugu baaxad weyn yihiin way ku kala daraasan yihiin the temperate and tropical areas meelaha qabowda iyo kulaylada labadaba oogada dhulka waxay ka kooban yihiin bulshooyin kala duwan ee reptileska kaasoo ka dhigtay macnaha abiransigooda lifestyle-ka inay ku kala duwanaadaan meesha keliya reptiles isi jirin oo dhulka aadka u qabo taasna waxa ugu wacan muhiimaddu ay tahay birth reasons oo muhiim ay tahay in macnaha become apparent qayb ahaan inay ka dabar go-een ama ay macnaha marka some ways ka reptiles ka resemble amphibians ka amphibians ka ay macnaha aad uga dhow si kastaba noqota reptiles ka beerta adapt aad isa fiican la qabsanaan oo life online dhulka for example the so reptiles skin strike waa qaleen and later waa baalo camal ama garba camal waay so often cover waxa ku dahara thick protective scale qolfof adag ama scale macnaha qolof ama qachaf adag oo ilaalisa ay ku daaran this body covering kaasna macnaha jirko dhan oo difaaca oo daboola wuxuuna ka kaalmay helps prevent loss of water biyo ay qaataan inay ka dhuma in dry environment deegaanka qabeelka badda try a waterproof skin maana biyaha qaab ay ku kordhici karaan loo yaqaano dry haddana waterproof
اوكي فورمز اند فانكشنز اي قبطان انت سو هاز كاد انتروكشن كود قاب انه لي هين كود او شقه كو ريبتير اس اكسبت نمبريوس فاريشن كل دونين استراكشر اند بيهافير اي اد او كل دونين سم فور اكزامبل دو سو قدر تارتس يو كرودالس كي ليزر كان موف ابوت فور ليكس افرغود كو دقاقا اذر اس موف ابوت وذ اور ليكس لو ولا ان قار كود نقاقا نيك ان سنيكس سرتن ليزر ا تو اكزامبلز كو لو ولا ان دقاقا قارن لو كو دقاقا قارن لو مو دقاقا قودشدود remarkable diversity of foods habka ugu macnaha suurta gashan ay calaamad u noqon karo waxa uu kala duwanaanshaha cuntada ay cunayaan reptilesku and the modes of feeding habka uu qulso sam reptiles such as the one nooca la dhahay herbivores dirti cunan other reptiles sida carnivores way certain carnivorous snakes actually prey on small animals basaska qaar oo cuna jir macnaha xayawaanad kale oo gaarsada yarka crabbing them into the dear child sadan qalalka ku qansuwa low in them whole jir asaba dhan la qayaan adi snakes must can live in diet of parasites shimbira kumuda ay kunuliin delister after swollen markay la qanaan egg whole oo kunto dhan la qayaan ka bacda snakes and cracks and the egg their throat into the cracks ku yaalo aya breaching into the shell the wall ka qaadaayo bone projection is attack tag tamam ana di vertebrate uliya aya intee si socdaan macnaha dabar ka qaada qafka isku mid respiration qabka uu noosana the lungs or reptiles ka appear developed aad oo macna uu hormarsan yahay marka loo fiiriyo amphibianiska sababto am hayta because they have a muscles around their ribs feerood muqay ku hareeraysa mana reptiles ka awood waxa uu leeyahay expand the chest cavity habadku inuu kala fido inhalation marka hawo qaadana and collapse isku yimaado the activity of force air out marka uu ku baxo several species marka noocyo kamid ah crocodiles sida also have flaps alien of skin qaar ay leeyahay that can be separate the mouth from the nasal cavities sanko the iyo kala baxsiin xulo ay qandas allow wax ogolaanaysa ayaga inay ka neefsadaan the nostrils sanko the well the mouth remains open afku da soo furan circulation digos ureega qaabka ureega reptiles ka xaleena aadi waxay ugu hormarsan yihiin well developed double lobe alien circulatory ad hormarsan one of the two lobes corab also shagney bring blood to and from the lungs digo wanaa sababaha keena uu ka qaada and other lobe nu hukaya blood to uu keena from uu ka qaada rest of the body jirku ka aruriyaa uu keena reptiles heart contain two atria either one or two ventricles uu ka qabay ama reptiles marka laga hadlayo crocodiles ka iyo alligators ka waxa leeyahay most developed heart heart uu hormarsan the heart wuxuu ka kooban yahay two atria two ventricles four chambers ana this four chambered heart ya allah laga helo baris iyo mammals ay la mid yihiin oo ay fasax kastaa noqoto most reptiles ka baris ka iyo mammals ka iyo reptiles ka maxaa laga helaa baan four chambers ya no soo haro marka labada maxay kala yihiin amphibians ki iyo waxa loo yaqaan fishes kuwaas hawaay three chambered heart ya isku dhaa okay single ventricle and partial internal wall oo leeyahay qayb gudaha ay ku leeyihiin ventricle kooda darbiga ah excretion qaabka uu sameeyaan oo washaqdiisa soo saara reptiles ka wax iska soo saaraan liquid oo wasakh ah dareere macnaa wasakh in form of urine ka dhahan which is produced via kidneyga glio dan sudai and reptiles ka qaar kamid ay urine taas way qulqulshaato booyin ku qulqulshaasi toos ah colloca oo lamid acid amphibians ka ah ada reptiles ana maxay sameeyaan urine bladder oo ka dhaysta yar oo kadiya urine ka kor inta la saarin in many reptiles marka xamaarada badan ayaa gaar ahaan ku nool saxaraha one snakes a large amount of water biyo badan removed from the urine ka dhans ka soo saara kuwan in the cholia ku soo saan arintaan in the body tissue waxaanu ku laabtaan nodayaasha oo jirka maadaama macnaha ay sibiyo sida rawaan u helin response uu sameeyaan response gooda the reptilian ka brinkood sidoo ku tusaayo basic button ay leeyin oo amphibian spring kan midhiin and I feel all in castor reptiles ka cerebrum code is cerebrum is cerebrum code somewhat large mid oo weyn most reptiles ka sense organs ka well developed ad bi hormarsan yihiin oo they are exceptions feature na kan kasara snakes ka for example da oo muqadan cannot hear wax ma maqlo snakes ka marka soo qaadan ayaa qaar ma maqlo laakiin adana wuxuu leeyahay ilaahay markiis sensitivity kalo leeyahay macna most reptiles ka are active
reptile iska badan ka duwa active marka lagu jiro maalinki and complex eyes leeyihiin indhaha oo macnaha isku dhisa that contain several types of photoreceptor cells dareema qabtaha oo eleska ayay leeyihiin seero badan mana reptile scans colors quite well si yara fiican oo arki karaan midabada in fact sida xaqiiqda ahana some tortoiseska are probably see colors better than humaniska tortoiseska ayaa aad u xoog uga fiican yahay bila aadan colorsk marka la fiiriyo many snakes have external good sense of smell maadaama dunadahe lagu yiri ma wax ma maqlaan sensigooda ayay wax ku isticmaalaan oo ku dareema si u dhaqaaqaan movementi the reptiles the muscle muruqa oo ay leeyihiin xamaaratada skeletal systemka exhibit many advances over those amphibians waxay leeyihiin faa'iidooyin tiro badan marka loo fiiriyo kuwa amphibians compare marka amphibians la barbar dhiga reptiles waxaa leena legs half large and strong libidus those movement well controlled looga aad iyo aad uga baaxad badan ugana waaweyn ayay leeyihiin kuwaas oo kontrola dhaqdhaqaaqooda tusaalada soo qaadan legs of many reptiles ka awel adapted aad buu ula qabsadaan socodka macnaha barrow inay ku gurtaan wax lamid isduugan ama swimmin inay dabaashaan clipping inay wax fuulaan snakes which lost their legs in the course of evolution maska macnaha oo lagu hajir evolution ama kacdoon ama isbedel ayay lugooda ku waayeen allah saada daraaddeed waxay ku dhaqaaqeen bracing large of integral scaleska ayagoo cadaad saaraa against the ground look by expanding markaas buu fidaa and contracting soo aroora expanding contracting muruqooda saas u sameyna snakes cocoradiskaliska ayaa tusaalooyin oo kamid ah inta waxaan uga baranaynaa waxa loo yaqaano kuwaan isku dhaho reptiles aafiska taanu mid uguda gelin waxaa ujeedaa in group of diversity ay ku kala duwan yihiin way adag tahay in chartertisama dabeecadaha ay wadaagaan inkus ahaan laakiin albiiru waxaloo kala garagaraa aratify featureska muuqaalkooda shimbiraha waa kamid shimbiraha ka hadlaynaa markaan aafiska inta waa laakiin this picture ka kor aaday aafiskan ka hadlaynaa oo shimbirkii ahaa waxaan leynaa marka groupkan oo dabeecado badan leeyihiin oo adag macnaha in laga xasaaro laakiin mimbreska ay la wadaagin dabeecadahaas waxaa kamida baariska marka inay baariska indoterm inay yihiin indoterm inay yihiin reptile animals xayawaanaad reptile leg oo shaaba inay leeyihin odo covering feeder garbo oo macnaha kor baaro dabool inay leeyihin two legs laba lugood inay leeyihin oo ku socdaan ama ay ku boodboodaan front libris oo loo yaqaan modified lugo hor hormarsan camal in twinkis garbo ay leeyihin haddana oo lugaha hore booskooda ugu jira usual do not have useful clives clives aad faa'iido badan male sink the most important characteristics ay aad kuwa kale ugu dubeeloyin waxa waaye in looga saaro feeders feederska helb waxay ka kaalmeeyaan duulitaanka sidoo kalena qandeer ayay siiyaan oo kaalmo haddii baadiska ama shimbiraha several different kinds noocyo badana jiro oo garba ay leeyihiin maxaa yeelay feederska halo iyo dehaf alight kuwana kuwa xoog badan leeyihin kuwana kuwa khafiif kuwana kuwa dig camal leeyihin way ku kala duwan yihiin qaabkaas introduction ahaa baariska markaan sheekeynayno marka haddaan soo qaadano jardelskooda afiskooda form of functionskooda markaan fiirino intaan sawirka intaan hadalkan inta noogu qoran dhan karo noogu qoranya dabeecado badan oo featureska qaab dhismeedka ay leeyihiin waxaa kamid ah garbaha featureska baalasha garbaha boniska oo lafaha ah biikiska oo afka fiiqiisa ah leg difa da intramatical among species luga ka duwan kuwa kaloo dhan oo noloshooda macnaha qaasu ah in orasi markaa this differencigas of featureskaas oo dhan muhiimad wuxuu u leeyahay in la barto shimbirihii life different habitats deegaanaad kala duwan ku nool lana baaro adaptationka qaabka ula qabsanaya okay qodobka waan ka qaadanayna forms of functionska waxaa waa kow fiirin baadiska sida quutaan shimbiro have high metabolic rates horta rates oo metabolic aada buu u badan yahay macnaha saleskoosa u shaqeynaa baan many colors colors badan ama waxyaa badan ayuu guwaan just keep warm si qandoo noqdaan for the reason sababtaasna waxay taha baadis need to eat a large amount of food cunto badan inay cunaan macnaha ayuu ku keenaysaa they have involved many specialized organs cunno badan oo qaasa ayaa u keenaya behavior dabeecada ka kaalmeynayso habkooda quudasho inuu kala duwanaado respiration qaabka u sameeya respiratory systemka of baris extremely efficient in taking oxygen and emit carbon dioxide sida caadiga ama wasaas laakiin this fact should not surprise lama yaabaayo
أصحاب متقبل غريد من اللي بعد سكول ديفينس أفيشنت داس إكسترانت أيوة هي داس إكسترانت كفرا إن هي ضربات سمية صابت أصلا of this efficient that bad lungs have connected both anterior and posterior large R sacs of body cavity and bones taas ama reason kostan waxa ku sababay karna in sababta qaybta hore qaybta dambe labadaba ay ku leeyihiin gashaweyde waaweyn oo ku dhigan lafaha iyo murqa this virus inhales nafiqatan air travels through passageska ayay ku safraan ayadoo horseedi lungska inay tagaan samarka airkaas rimay waxay ku ahanaysaa lungska way gas exchange at halkaas ka dhaca hawada suudaarska marka hawadaas badanka si kastaba ha noqoto goes through the lungs into interior of the sac air sacs ka hoose posterior adayan when bad exhale halkaas oo neefta ay soo qaataan hadana ma iskaga saaraan air from posterior air qaybta dambe pass into the lungs sababi ugu dhabta for gas exchange halkaas isku gudgud biyo macna thus the bad is able awood u leeyin to remove oxygen from air hawada inay ka soo saartaan oxygen when the air marka neef qaadana as well as when the exhale marka neefta bixinayaan sidoo kale further air sacs can serve u adeega additional function shaqo dheeraada they make body's body more appointment allowing the body fly more easy kaas waxay ogolaanayaan inuu jirku yimaado macnaha seesto duulimaad joogtaan ay sameeyaan oo macnaha si fudud u sameeyaan oo fududeynaysa hadda xibnaha ama transportation ka dhaca internal ama gudaha macnaha sida wax transportation isugu gudba hadda soo qaadano waa circulatory camal ah circulation ka camal waa afar jambar ay leeyihiin macnaha two separate lobes ay leeyihiin half kamid ah receives oxygen buu soo qaadaa from the body wuxuuna ku boobo magaraya lungska halka dhiigu midku macnaha rich qaniga dhiig oxygen to wadana dhinaca kale laga soo qaado lagu soo boobo magaraya asagana jirka qaybisa kale dual lobe system ka soo dhaca oxygen collected the lungs distributed to maximum dual lobe kas oxygen in la soo aruriyo oo ku filan nudayaasha ay u baahan tahay taasina waxay ku xafideysaa to keep blood moving rapidly dhiigga si dhaqsiyo u dhaqaaqo baaris waxaa la sheegay heart beats inuu dhaqaaqo quickly form inuu macnaha ku dhaqaaqo 150 to more than intaas oo beat per minute inuu wadnahooda sameeyo halka bil aadanka daqiiqadii uu sameyn karo aan ogsoonahay 7 ilaa 8 excretion ga qash saarka habka iskaga saaran nitrogen iska soo saaraan ayagoo filter kareynaya waxyaabahaas dhiigga keliya kusoo filter kareeyaan urine ahaan ay soo deynayaan taasoo ka kooban wastiska in form of uric acid adalaha flows to collar ay imaadaan sida kuwii kaleba haddana utariska oo tubooyinka aada mareyka most water absorbed marka biyaha dibaa looga dhuuqa oo kooliya dhuuqa leaving uric acid kaas crystallate ay ku sameyn excretion ga waxay sidaayaan marka eliminate nitrogenous wastes sidaayaan oo ay filter kareen sida hore kugu soo sheego baadiska marka laga hadlayo species-ka they live vary from the shore or small islands surrounded by sea water and have no source of fresh water waxay ku nool yihiin badana xeebaha meelo ka fog ama isheen ba islands ka jirada sida dreaded il biya ah oo fresh ah ma helaan maxay sameeyaan marka their diet contains a large amount of the salt they can need biyo badan ayay u baahan yihiin macnaha oo cusbadaas for this reason sababtas maxay ka dhigtay many of these species kaas oo nooyo ka badan oo kamida involve special salt gland qanjir oo salt gland inay yeeshaan niya the eyes kaso indodoro this salt gland is work like as a extra pair of kidneys kaliya dheerada ayuu u shaqeynaa amal except marka laga reebo the specialized in excreting salt marka laga reebo inay macnaa ay cusbada ay saaraan qaabkaas u sameeyaan adaptation ilaahay macnaa kuma nesto la qabsadeen response u sameeyaan despite the degenerative term oo loo yaqaan brain and bad brain maskaxda brain bad iska quite intelligent animal oo xayawaan yar xoog aqli badan the bad cerebrum which controls such behavior as flying cerebrum ku waxay u maamushaa duulimaadka nest building in a bird stand care of young in a choir ka taxadaraan cult ship shukans in a samaystaan oo maatina iyo maatin oo kulanka ama jamiici in a sameeyaan it's a quite larger the cerebellum marka ayadan maxay u qaabisan is also well developed aad u horumarsan ta as may be expected as animal in need briefly coordinate movement dhaqdhaqaaqyada macnaha iyo qaabka soo dhan ayuu sameeyay medulla ama an spinal cord ka
much like those of the reptile scape. Looking was Yaraka Shabahan. Shogodu Gubadano has some in I am Hawaii. Aloya can you have some in I am. waxay sameeynaan marka wax loo yaqaan ayagana dhaqaaqay qabeen mudoob laga talabadan maxalliyeen sida waswaay baadiska extraordinary well developed eyes in the omana abnormality extraordinary means ordinary ordinary wax caadiga extraordinary wax caadiga in da aan aad u hormarsano macna normal ka baxsan this excellent eye sight taasoo aragtida ishoodu macna ay aad u sareeyso reflected a pair of sensible optic lobes optic lens isku sensible ama sees ah leeyihiin oo maskaxda macna baadiska see colors well in many cases better than waxyaabo badan si wanaagsan ay colorska ama midabada si fiican u arki karaan qaabka reproduction ki taranka u sameeyaan reproductive system by baadis is similar to that reptile salamidihi both male and female is reproductive ka track up into the collar ay ka formaan in many female baadis ka shimbir badan oo macna dhidig ah only one side of the reproductive track ay leeyihin develops apparent to minimize u yareeyaan body weight kooda the single function in ovary waxaanta kale shaqeeya waa kasta oo sufficient ku filan to provide enough eggs oo kooban badan in la sameeyo male baadis ka asagana have no external reproductive organism malaha oo xubno banaan ka ah instead mating baadis shimbiruhu markay sameynayaan breast the libidis of their colors libidis ka colors ka ugu yaalo dabada marar ugu yaalo colors together ay isku keenayaan to transfer the sperm from the male to female si isku gudbiyaan neef ahaan ama macnaha tartiib isku saaray although inkasta bad eggs shimbiraha macnaha had outside shells leeyihiin shell ama wareeg macnaha adag the internal macnaha structure qaab isma gudaha iyo membranes ka similar to those of reptiles can be most bad is ka incubate marka the eggs ka oo way kululayaan ilaa ay ka dilaacayaan the time between u dhaxay leeyin and hatching inay kunti la dhigo inay dilaacdo waxa farqi u dhaxay waa from 10 in 3 maalmo ama meelahaas ayaa la sameeyay tusaalooyin bad is ka mid big on ka qolay eagle gorgor ka hen dooradi iyo big on ka uska kamid waxyaabahaas dhawaan in this one suction ka nohara marka waa the main suction oo ugu weyn oo lagu magacaabo midka shanaad glass mammalian nasleeda nasleeda ayaa soo galay nadu billahi in haran hay this suction ka nasleeda aad dabeecada guud ee leeyihiin kuwa kale ee ga daboolin ayaga gruubi loo sii kala qayb waxa waa mammalian ka nasleeda ko endothermic animals waa herkulkooda macnaha which means they are able generates is a sustainable body heat internal jirkooda body balance gudaha jirka inuu ka dhaco horto ko mammals use various combination of fat subcutaneous fat to cause body heat waxay leeyihiin macnaha combination badan si isku tagay isticmaalaan sida dufta iyo macnaha tinta iyo qanjirka saliida ama subcutaneouska intaas oo dhan kulku adeegaan subcutaneous fat is a fat located under the skin maqaarka midka ka hooseeya waa macnaha oo fat ku saaray number 3 waxaa leenahay mammaliska also have sweet glands qanjirka dhididka leeyihiin kaasoo kuul ka dhiga jirkooda sweet produce wuxuu soo daynaya by sweet glands ka soo daaya evaporates from the skin maqaarka macnaha oo midbax ku camal u soo daynaya lower body temperature hoos u dhiga when necessary markasta macnaha most mammals ka markana isleed badan vivivorous waa yaqaf nool inuu dhawlaynaa macnaheedu waa maxayaanka mammals ka develop in with in mother of the time and then born alive unug yar ayay dhalankaasoo ku kabcay oo ur ku jirta hooyada with exception laga markaas waxyaabo ka soo haray jiro lagu magacaabo monotremis ka dadley eggs kuwaas oo ku dhala female mammals ka half mammalian glands nas qanjir ka naska leedahay which produce milk to nourish kaasoo soo daaya caanaha si loogu quudiyo unuga yar after birth markoo dhasha ka bacdi mammalian glands ka give mammals ka the name of mammals mammalian glands ka saa magaca mammals ka ay ka qaateen hasleed okay mammals ka have several kinds of teeth il noocyo badan oo ilkaha leeyihiin combining the jaws qalal isku biirsan the teeth of the mammals ka bite ay ku qaniinaan jaw waxay ku ruugaan and greed food cuntada ku burburiyaan infection si ku fanaan teeth ilkaas and jaws ee qalka of various mammals ee kala duwan take a many form is how kala duwan ay qaab kala duwan depend oo waxa ku xiran the species oo quudanaayo ama deegaanka ku quuta qaabka ay ku xiran tahay mammals ka halayna have well developed breathing muscle muruq waxay aad u hormarsan oo neefsi leeyihiin diaphragmka saabka ah ama xabadka separate chest cavity kala saaraa gudka xabadka abdomen iyo caloosha
diaphragm along with other muscles of the chest. مرقاك على أي معناها ولس دران را حبتك بولس air into the lungs وصو هذا كان صو أروري سبب by expanding the chest cavity. ما من إسكاه for chambered heart إنه يحلين أفرغلا consists two atria and two ventricle cavities أي لين أنت حيات عشر كسوس على الصوب جو الصوب كوبي لكن هذا أرجنو فومس أفكشن إسكاب كوشقي كودي نظام كود وعلينا ما من إسكاه وحلين كوب libris an organ system know the tukud maana libris organ system in that have involved many shapes kwaso qab kala duwan to serve si waadiga many functions of different environments deeganaad kala duwan sida oo kala qabsan specialized adaptations are la qabsiyo gooni ay sameeyaan sida kwaso oo dabeecada co-feeding qodashada horan soo hadlay carnivorous mammalska naasleyda hilibka qodota leedana such as cats, dogs, have strong and sharp teeth, curling with incisors and canines that are used for picking, creeping flesh from the prey. بحليهين كو بصداها إياها إيو كوة كالو الله ميتكا كالفورس كولن إيو كو حليهين حوق بدن أفليه لغو مقعاوة معيو إيو معنا فايو فايا هوري معيا إيو معنا وابسين وحن وابسين إنو كو خلينين كونا تشاحان فليش أو بريغ معنا سم إستدي كالفورس كمعنا قار كميدا إيغان الصبر توثيت كاتسك حال نمريوس كنينيس معيالو معمش لغو قوي جر معيو بدن إلحان كالن Even the molds of carnivorous mammals are sharp or affiliated. They are used for slight meat into small pieces. In here, we could draw the line at the same meaning. They should go the speed, power, and armor. Carnivorous cats use up and down chopping movement of the chop. Rugged is meaning. Or meaning, you know, your husband would like to know the behavior and physical characteristics of many mammals. Allow them to capture prey. The way other the carbismet, the way other physical car, the way other calle, interbuhe, or galana, carb, or capsano, or saline to sale, some carnivorous cow, lay in mana, clavis, or lugaha, or yellow, or mana, dio amaboswa, who add the hormorsani lay in same mana crab into the prey, who boo them so capsano. Quokale, and okara herbivorous cow, lake and aqua answer, you omnivorous cow, bladenka. حبك نفسك مركا مصوغلنا respiration سيقو سمية كران all مامليس كناسلية طلان مركا EVZ مامليس حتى ناسلية بدو كجرتوها يستعمال علان دسكا باعود له يستعمالان او لو مرغ معنا تلك هذاك سوالين chest muscle يستعمالان او هوده معنا in and out هوده بناك يتيو بحيث الله بدا بقى برس moving by ribs اصوغل اقاتنا يفيره up and down اقاتنا كوري هوسيو معنا اكر ديو هوسن اقودي معنا سياسك اولي حابتكو مرك وين مرك لارج مسكن نام أصلاً from كا contract مرقى سابلي ده شفكة ما أناها سوار ورو it pulls the button of the chest عبد كبين عز سوار ورا كافتي كدم وعلى الله and further increasing the cavity says كابدان عين causing air to rush in the hood so ردو أما أسود دقدقت أي تاسنة كسا دي سام أنا أفكر okay and the lungs Many mammals are able to use exhaled air to vibrate the vocal cords. Vocal cords produce a variety of sounds. Other can do in the mouth. Instead of roaring, back in even song produce in the his some variety of sounds. Other can do in the roaring back even song. How else can we? Internal transport. Mana system to check transportation mammals. The mammalian circulatory system in the wound was arrangement to see layable who have seen bumps blood vessels caso the big bum grain the main bum said who are winning bum grain for chambered heart after colon lahelin send the swallow the radio oxygenate blood oxygen for the lungs calodera after kabaad it leaves the lungs marko tagana now oxygenated blood returns diba lugu celiyo to the heart and its pump ruha loo pump kreyaadana through the rest of the body qaybaha kala jirka oo hare blood vessels the two separate circulate one to another mid laba wareeg oo kala baxsanay sameeyaan from the lungs the other and two and from the rest of the body min macna sanbaba wax geey ka qaada min jirku wax geey kana qaada macna efficient transport gas
gaaska macnaha loo baahan yahay efficient oo la gudbina nutrientska waxaasoo dhan saasi ku gaaraan oo macnaha oxygenta qaado sida ogsoonahaw okay maamul iska qashistaarsa iska sameeyaan oo iska cadaa taas maamul iska half most highly developed kidneys kaliya aad u hormarsan leeyihiin oo laf dhabareed marka loo fiiriyo important feature ugu muhiimsan leeyihiin oo kidneys kas control composition of all blood flows ee caamadka jirka dhan ayaga macna maamul gare maamul yana lana from the blood into the form of urine urine ahaan horta ugu imaadaan urea water and other wastes from urine urea waxa la oosun ah iyo waterka iyo waste product iyo urine ka sameeyay from the kidneys kaliyaha marka urine flows soo qulsa urinary bladder ka hadii esta ay soo qulsa waste store until is eliminated alkaas oo si kumil gaar loo keydiyo ilaa laga saaray maamulayaan kidneys ka do more than just the filter area baaley meel wax lagu filter gareeyo from the blood dig looga filter gareeyo kaada loo soo under the control of several hormones hormone badan aan meesha maamulka qaabilsan the kidneys can excrete excess liquids and retain it maana way soo saari karaan dareere macnaha oo dheeraad ka deekan also retain salts sugars and other components of the body cannot afford to lose hayaaba soo dhan aadana dib ay u saaran oo kamera because they are so efficient controlling the composition of levels of the blood fluids waxay maamulaan oo controlaan composition kama bu hayaabaha ay ka sameysan yahay dheecaamadka jirka macna maamulayaan kidneys half a low waxay ogolaanaan maamuliska inuu ku noolaado iman habitat deegaanad kala duwan they could not be otherwise half inhabited such as desert maana si deegaanka inay ula qabsadaan meelaha aan la deganayn waxyaabahaas dhan inay ula qabsadaan oo macnaha haddii biyo badan helaan inay ku noolaan karaan biyo yarada helaan inay ku noolaan karaan waxyaabahaas ula qabsadaan responses ay u sameeyaan maamuliska maamuliska have most highly developed brain maskaxaad hormarsan leeyihiin marka loo fiiriyo xayawaanaad kale the brain consists of three parts saddex qayb ugu waaweyn oo ka koobantay cerebrum iyo cerebellum iyo medulla oblongata haddaad ku laabato waxaa loo yaqaano maamuliska uga sheekeena si fiican gaar ahaan human being uga sheekeena chapterka from forka ugu horreeya ee macnaha nervous systemka ayaan uga sheekeenay hid brain iyo mid brain iyo fo brain taas uga soo sheegay dalaarti maamulayaan cerebrum ka mix waxay sameysaa complicated behavior oo as thinking fikirkii barashadii even understanding textbook markaad akhrinayso inay suurtagalnimada ku fahmi karto waxyaabaas oo dhan waxaa qaabilsan cerebrumka cerebrum ayadan waxay qaabtaa coordinating movement such as flight of bat inuu macnaha batku iska ilaalishay bir ayay dadku tiriyaan laakiin asliidu kamisan type of dolphin inuu kamid yahay inuu dhaqaaq wondrous summer result aynu dhaqaaqo human oo asagana bilaad the medulla ayadan educates waxay joogteynaysaa body functions sida breathing heart rate ki waxay lamid which are not under conscious control mana no control adiga ay mirk us control kare maamulay depend on highly developed senses tareen aad u baah lahayd macnaha ku xirantahay to profile themselves with information about their external environment si deegaanka banaanka ay u sameeyaan waxyaabo loo yaqaan movement si u sameey karaan maamuliski from four libris afar adimaaleen inherited from their ancestors si ka dhaxleen abkoodii ama macnaha abi isir maamuliska have involved different structure qaab dhismeed kala duwan ku dhaqaaqan runny maamuliska such as we are horsiga antelope can achieve great speed of level ground xawaar dheer ayay ordi karaan climbing maamuliska wax fuula such as monkeyska geedi fuula half hands and feet with flexible digits oo qalqalloo xusami karo laalaami karay leeyihiin sidaas oo ku qabsan karaan laamaha iyo branchska ku qabsan karaan samunkoyiskana ada maamuliskana use waxay isticmaalaan strong flexibility sel macnaha oo banaanka taalo aad ah additional hand of grasping branches ay seemahaas ay ku qabsadaan wax loo yaqaan fly maamuliska oo dul sida badska af aamiska leeyihiin gacmo oo hormarsan sida garba camal ay isku garaacayaan oo maqaarka wings garba ah aquatic maamuliska sidaas dolphin kan oo la dhahay wuxuu leeyahay af aamis uu leeyahay asagana oo into the flippers amal u sameysan they used to control the speed xawaarood inay ku maamulaan inuu isticmaalo direction water bil aadankana waa naqaan ayo oo socda lagu ku socda reproduction ka taran qaabka u sameeya the three groups of mammals that tana sameeyay give a greedy sickle the one u kala baxsa qaabka tarankood number 1 waa egg laying ayaa jira mammals naasley ukun dhasha ayaa jirta monotremes nooc la dhahay almost primitive oo kuwa ugu yar oo macnaha aan jirin iyo reproduce kuwar reptilesska camal u tarmo monotremes markaa soo qaadanayno dactyl nooc la dhahay padmoskan oo fibaroska ah
mana banna female and blood misk maxay samaysay le eggs oo kuna dhashay that are incubated outside taasoo macnaha banaanka oo banaankeeda lagu guuri one is the young hatch markay dilaacdo however six of the nars or milk aanaa la siiya ka bacda hooyada markaska the plumet scam wuxuu sameynaya the relatives asaga iyo kuwa macnaha group-ka waxay ku tusinaysaa both reptile ama mammalian reproductive habitat deegaan dabeecad macnaha taran oo reptileska ek labada marsupial iska nooc la dhahayo jiro viviparous be the young one of life mid yar oo noolay dhalaan ka bacdina fertilized egg grows into the embryo inside of the mother's reproductive tract gudaha ayay galasana kangaroo-ga qaar u dhahayo tusaale u ah kuwa kale oo dhanna the young one si dhalaan banaankana lagu quudiyaa caadiyan macnaha markaas banaanka u socdaan this section review-ga ama su-aalaha aan review-ga summary-ga ku sameyneyno chapter-kan waxaa kamid a kuwa kan maxay ku kala duwan yihiin marka shantaa boqortooyo maxaa unique character maxaa u ah mid kasta fishka haddaa unique characters ama dabeecadda oo goonida u yahay aan soo qaadana veniska oo macnaha baalada yarka ku dabaalasha for swimming oo isticmaalo iyo giliska oo for breathing oo isticmaalo gooni asaga u yihiin badiska markaa soo qaadano feedery ayaa iyo wingiska labadaas ayaa badanaa oo maqaar u hormarsan ah garbaha iyo baalasha ayaa macnaha u ah reptiliska xamaaratada markaa soo qaadano waxaa kamid ah dark scale skins qolfoofta macnaha adag ee maqaarka booskooda ugu jirta ayaa kamid mamaliska markaa soo qaadano tusaale waxaa ayagan gooni u ah inay jirkooda dhan din macnaha tin ee daboosho macnaha in moodeerkaana ay quudiyaan caana ay siiyaan afibianiska ayagana waxaa gooni u ah waxa loo yaqaano ability inay leeyihiin life cycle-kooda ku noolaan karaan dhulka iyo biyaha labadaba inay ku noolaan karaan ayay ku leeyihiin intaas in this section oo samir yaroo kaabanu kusoo sameyno waaye waxa kalaa marka su-aalahan inaad tixdaa shantooda daabacadooda inaad isbarbarigto similaritieska macnaha shantan inaad isbarbarigto farqiga shantoodan inaad qeexdo shantan oo mid kastana tusaale ka bixido inaad macnaha fibianiska sida ula qabsan karo noloshaan iyo dabeecadiisa aad sheegto inaad macnaha chartertiska modern badiska ay leeyihin sheegto inaad sheegto macnaha waxyaabaha tuwayska iyo badiska bonuskooda fofladka ula qabsan karaan inaad aad habka u quudan karaan shimbirihii inaad macnaha isla shimbirihii macnaha habka u neefsan karaan iyo sida u sareeyaan metabolic ratekooda inaad wax ka sheegto inaad tixdo dabeecadaha guud ee kornata u leeya inaad sheegto amfibianiska macnaha waxyaabaha nolosha kale uga duwan yahay vertebrescal inaad sheegi karto saddex group ee macnaha amfibianis kamid a mid kastana tusaale ka bixi karto oo sectionkeen ugu dambeeyey ah maasantaa markaa ka hilmaamin inaa macnaha share ama like ama subscribe dhahdo oo subscribe-ka aada muhiim noogu ah iyo commentiga inaad ka soo bixiso haddaad fikrad qabto websiteskan si dheeraada inaad booqato xifaafa inaad casharada si toosa uga heli karto ayagoo tixin ah inaad macnaha bejeskan isagana bejkan bara imiriso oo casharadan badana aad ka heli karto haddaad youtube-ka markaas aadan daalacan aad ka arki karto iyo bejkan macnaha barnaamijka horumarka nolosha an kusoo gudbiyo direct relationship qofka ila soo sameynaya ina macnaha numberka iyo gmailkayga hoosay ku qoran yihiin waxaan leeyahay meel kastay joogto soomaaliya horumar waxaan ku darsanaa commenti casharkan xasuus wuxuu leeyahay markii la doortay maxamed cabdullahi farmaajo maalinkii aan duubay ma caawadii la doortay maalinkeeda aan duubay umaleyna khamiis inay ku aadan tahay marka soomaaliya waxaan u rajeynaa horumar wanaagsan iyo isbeddel iyo nabad iyo qeer iyo inay macnaha ay la tartanto wadamada adduunyada macnaha horumar lana macnaha soomaaliya qulubtooda kuwii macnaha ha iskaga dhigo isku qalbi furnaada oo markasta dadaal iyo wanaag iyo horumar iyo cisi iyo karaam iyo sharaf ku fakara.